وحقك وحن رباه كفت هيرين هالك هكليو بالآد إيلا الصعو جعيلك كيلي جيز عنت دا ميز ككو مساري كروح وحكا لأي اللوبة هي وطقانا تاسي هي وبلنطا وتوحان رباينا كحلو إذن سي كوبان جوركا جوركوا هشيس آت سي اختيار أهو أغش هاي قصب لآن إناد أوديبتو سرت هذا جاركا قف كلا تاسي يا لغو معنين كرا كور انت هذا جورك قلين مركا هوري فريسو او سمي ميسانيات هدي آد أودنا إناد وحبري كرتو او آد قودين كرتو دور قف إلا هير جامع عدد مركاسي وحاد برانيسا مامول كددكا مركا جوركو كوفل داني مركاس او جوركو مسؤوليات responsibility ومسؤوليات مركا دد كاسال يعني هدا تقف واحد بحين جري او دد واحد وقبين جري حتى تهي جوركو وكوف الظان دونا هكا بقن مركا اي ادونك كوكو سو توران تجابوين دباتوين اي عدادس وبح مقار قرنوي لكفري سو سياد اوغا قذبت عدادس كاما وحكستو ادونك كوكو سو تور يعني مركا اد مشكلة لكولانتو ماذا حقا عماها سارن ugu mushkilad dad mushkilad ka weyn ayaa jirta xal ayaana loo helay marka adigu istaji maadaama aad mas'uul tahay oo aad wax dareento oo yaani waxyaalo badan oo cadaadis aad la kulanto waxaad u baahan tahay inaad fakarto oo aadan degdegin ha ka cabsan waxa dadka kale ay sameeynin kaliya u dhaadhac ganacsina ka samee waxyaalaha dad aragto ee waxaan lama samee waxaad u baahan tahay you need to understand adigu wax lagu sheegay wax ka fiican inaad adigu wax aragto hadda koor waxa liirin ayaan wuxu tagay maqaayad shaah laga cabo wuxu dalbaday koob shaah oo cadays ah aanole aan igu soo darbiyo walaa keenay kabaleerigi markuu u keenay ayuu ku yiri walaal waxaad ii keenta liin dhanaan oo yaabe bis oo u keenay markuu u keeno liin dhanaanti wuxu ku tuujiyay shaahi isagoo ninkii warka da ha ku tuujinin لين دانانتا شاها عدايسكا لوغوما تلقلين مركاسو انتساو ايه ايو شيب كيرين مركا عانيهي او شاها او لين دانانتا نيكي او كوميري مركي ووي كالبهن رش برو بيا لو كالبحي او دريا مركا مركاسو يري كوب شاها عدايسة تاني اي كان كان العقد سوان بحيني اسكا داي والله كان مركو عبي ايو كابليري وحوغي دي مركو العقد بحيني اديرو وان بكو شاقي انان ليس كدرين maxaa sida u sameys wuxuu yiri waligeey intaan yara hadu waa nin weyn ninka waxaan maqli jiray caanaha iyo liinta waa la kala ilaaliya laakiin iyagoo wali isku dhacay ma arkin buur markuu waan arkayo waxa la sheegayo sida ay yihiin marka sheekada marka waxaan ka wadaa ka cabsan wax dad kale aysan sameyn kaliya u dhaadhac oo adigu guntiga arag oo samee ganacsiga yaani adigu markaad wax aragto ayaad wax ku fahmi kartaa wax kasta marka ka cabsan waye mararka qaar ko dadku way ka fogaan doonaan sabab la'aan marka isku day inaadan ku hadlin afkooda waayo waxay ku arkaan inaad ka aqli badan tahay marka xiliyada qaar aad aragto dadkan isan jacleyn ha ku hor ordin ha degdegin dhaaf waayo waxba lagu bidaya waxba ku ogihiin waa la daaya kaliya marka lagu baahdo oo wax lagu weydiyo ayaa laga jawaabaa su'aal aan lagu weydiinin hadalkaaga ha ku soo darin please and please waataay waxaan dhamaanteen ku barakeysanahay maskax iyo karti aan ku fikirno oo Allah subhanahu wa ta'ala nasiyay si kasta han noqote Allah naga madhigo kuwa hore u sii socda ee yaqaan sida ugu wanaagsan ee loo qiyaameeyo dadka kale aamiin dhaha walaalayaal taasa ugu daran qof cilmi aqli xikmad waxaas dhan la filayay oo hadana aftahan ah oo haddana ku dheereeya qiyaanada dadka kale ee walaalihiisa Ilaahay naga ma yeelo waa tahay hadaw ma taqaana wax kale oo aan ku soo wado waa waxa la yiraahdo ka tagiska xiriirka ka takabbah xiriir su'aal baa ima doonto oo waayo sidee ku ogaaneysaa goorta ay tahay inaad marka ka tagto yaani ka baxdo xiriir ko waa been dadkaasi sheekooyinkooda waxaad ku garan kartaa runta aad ayay uga gaabiyaan beentooda waa mid cad oo waliba waaweyn weligoodna kama joogsadaan sheegista beenta
kaftan kaftan ay mararka qarkood ku gelinayaan caadi ayay u arkaan been la sheegay iska normal tahay yaani kaftan caadi ba iska tahay marka hadaad aragto noocaas qof ah rag iyo dumar wuxuu yahayba qofka aad xiriirka la leedahay ka joog ma fiicno waayo oo ku hodmiisa yaani meel xun baad ku gaarsiin doona ku had gudubka dareenka qodobkan waxaan ka wadaa waxaad qofka si cad ugu cadeynaysa in dhaqankan aadan ka helin yaani ficilkan gaarka ah ee uu adigu kugu sameeyay inaadan ka helin xalay walaal waxaan marabay igada ma ogoli ma jecli hay dhihin laakiin kama joogsanayaan oo way sii wadayaan heerka ogow marka aad meeshaas joogto waxaad u baahan tahay in aad ka baxdo xiriirkaas sababtoo ah qofkan kuma qadarinayo kuma qiimeynayo dadka qaarkii iyagoo xushmad kuu haya ayaad adigu maadaamaad ka aftahsan tahay ayaad ku tuuraysaa hadallo uusan jeclayn uurku ka gubanayaa marka haddaad aragto qof aan kugu ixtiraamayn oo aanu ku qadarinayn ee waxyaalaha aad ka codsatay dhaqamada aan fiicnayn yacni samaynaya waxyaala dadka qaara waxay jecel yihiin inay garabka qofka ka qabsadaan oo kale markaa dhahdo igada kugu sii wado qofkaas wuxuu doonaa ha noqdo rag iyo dumar ka bax xiriirkaas ma fiicna qodobka kale waxa weeyaan saaxiibada qoyskaada dadka kuu dhow mar kastaa waxay kuu sheegeen aynu kuguna celcelinayaan in qofka aad la socotaa uusan ahayn qof wanaagsan mar haddii warka uu intaas yahay oo aad aragto cid kasta kole no qofkaas ay ula socotaa wallahi anigu haddaad aragto qof ee dadku dhan ka soo wada horjeedaan ogow qofkaas xiriirkiisa ma fiicna laakiin dadka qaarkii waxay kuu sheegayaan inay jiraan nasasho xiriir caafimaad qaba oo weliba leh lamaane aad u ammaan ah waxaa dhici karta inaad kala kulanto aflagaado iyo inaad tahay qof ku dhegan wixii hore mararka qaarkood dadka waxay jecel yihiin in waxyaalaha ereyga la yiraahdo reer baadiyaa tahay reer miyi ayaa tahay iyadoo taasi xadgudub loogu sameynayo qof kale waa laga tagay waxaa haddaad aragto dadka ku dhegan waxaa ama sameynaya markasta oo aan ixtiraam lahayn fadlan qofkaasi xiriirkiisa jooji waayo waxaa iman doonta waxyaalaha dhow adiga ku gubi doona tusaale kale haddaan ku siiyo waxaa jira qof aad wada socotaan waxaa dhici karta in qofkan uu jecel yahay inuu markasta kula kulmo adigana aadan yacni fursadda aadan jeclayn qofka ma nabcid laakiin xiliyada isu imaatinka aadan ka helin marka hadda maxaa kulaaba marka qofkaas waxaad yacni markaad heerkaas joogto waxaad ku qasbanaanto inaad been sheegto ood qofka ka maratayso oo aad yacni farsamo maanta xaggaasan jiray qofaasa maanta u tegayaa maanta fursad ma hayo shaqada ugu badan yacni beentaasi marka waxay sababaysa taa hore u niri beenta qofku xiriirkiisa jooji adigu markaad taa samaysana dee xadgudub baa samayso been baa sheegta oo ood ku dambaabaysaa waa tahay saaxiibayaal maantana halkaasaan ku joojinayaa qodobkii ahaa taladan fudud ayaa bedeli karta aragtidaada dhammaan waxyaabaha idiin soo gudbi oo dhan waa waxyaalaan u arkay inay suurtagal yihiin dabcan waa diidi kartaa maskaxdaadu ma ogolaan doonto marka kuma qasbinid waa tahay halkaas ayuu barnaamijkeenana maanta inagaga egyahay waa siciid xagga afrax oo barnaamijka idiin soo diyaariyay idinla socodsiinay haddaad ka heshay fadlan la wadaag asxaabtaada kale haddaad ku cusubtahay channelkana laagarayso si aad u hesho barnaamijyo kale oo noocana insha allah.